والله طبعا انت انا يا معلومات انا انه هنا جميعين تلفوناتي طبعا ايري راس حردير يو ايري رودو يالكات دومن اوغر رين بد يان وركي ده هيني كده من وحان مغلين بيغانك كالي او دولك شوماليه كمدو دنكاس اني كده جين بونتولان wasiirka amaanka Puntland oo shir jiraa qabanaya ayaa ku eedeeyay dawladda federaalka Soomaaliya inay wax ka ogtahay in abaabulka maleeshiyadan al shabaab ee gaaraya xeebaha Puntland. Maxaad kaga jawaabaysaa arinta? Walaahi oo arintaasi dabcan oo haday ku saleysan tahay in dawladda federaalka ay shabaab tiri Puntland aad waxaan isleeyahay oo war aad weyn oo culus oo wasiirka amniga warka yiri in de warkaas war culus oo u baahan in laga fiirsado qofkii mas'uulku ka soo baxayna war inuu ka fiirsado ay tahay dabcan dawladda federaalka iyo shabaab wax kale ay qof walba Soomaaliya iyo adduunka dadka ku nool aqalka ah waxay ku hayaan magaalada Muqdisho iyo wadanka Dafis intiisa kala duwana qof walba mas'uul ah dad mas'uuliyadda uu aan u dhaaranay noocaas ay tahayna manhajka turunti waa aad ayaan darro ugu weyn. Dabcan maamulka Puntland waxa uu ka mid yahay maamulada federaalka ee dawladda Soomaaliya inkastoo ciidamadiisa amni ee gaarka ah leeyahay haddana mas'uuliyadda dalka oo dhan waxba ku leedahay talaabade kaga gudboon dawladda Soomaaliya bay kula tahay maleeshiyadan al shabaab ee Puntland ku qulqulaya udurkan nimankan arrijaysada iyo udurkoodu waa in dadka Soomaaliyeed ama Puntland joogaan ama Koonfur joogaan ama Xamar joogaan in meel looga soo wada jeesto ma aha isku eedeen iyo mid ku haraya ma aha waa in aan inta hal meel looga soo jeesto meelaha ay maraan iyo meelaha ay ka soo tagaan iyo meelaha ay haystaanba hal meel looga soo wada jeesto go'aanna laga wada gaaro dadka Soomaaliyeed nolol iyo naf midna uma ogola meeshay maanta joogaan iyo meeshay berri joogaanba miday rabaan inay gubaan iyo miday usoo socdaan marka dee in meel looga soo wada jeesto dee maamulka Puntland dabcan iyo ammaanka ka jira iyo horumarka ka jiran anagu mar walba dad Soomaaliyeed oo dhulkiisii fiican yahay oo maamulka shaqo fiican ka qabtay inay ahaydaan aaminsanayn sidii aan aaminsanahay waxalaalay wixii wada shaqeyna oo looga hortegi karana horana dee waa diyaar baan ugu ahayn haddana waa inay inti kasii badata. Dhinaca kale haddaan su-aal kaa weydiiyo waxaad baryahan u joogteen magaalada Beledweyne xalinta khilaafaadka ka oognaa dhismaha maamulka Hiiraan iyo Shabeelaha dhexe oo dabcan ka mid ah caqabadaha siyaasadeed ee dowladda hor yaalla si ay u sii wado qorshaha lagu higsanayo doorashooyinka dhammaadka sanadka 2016 maxaa ilaahay hadda idin qabsoomay? Dawladdu runtii waxay leedahay fududeynta iyo anagu hadda dadka xildhibaanada iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta ka noqonaya anaga amanihiin waa dadkii labadan gobol u dhashay oo joogay marka bal inaan odayaashii iyo dadkii aragno wixii ay qabaan dhageysano wixii annaga ay xaggeena kusoo tuhmayaana aan ka garbaxno wixii xaggooda ku dhiman oo ah in shirki la dardar geliyo maadaama aad ka warhayso in dowlad goboleedkani uu ka mid yahay dowlad goboleedyada la rabo in lagu soo sameeyo doorashooyinka xildhibaanimada soo socota iyo aqalka sare la dhisi doono labadaba awood qaybsigii lagu heshiiyey aqalka sarena uu ku jiro waxaad moodaysaa in ay muhiim tahay in waa gartay arrintaas aan joognay maalmahan waa gartay laakiin caqabadaha ugu waaweyn ee shirka ee hor yaalla inaad shirkan dib u ambaqaadaan ama furtaan dabcan waa sida awoodda loo qaybsanayo oo sida carabka ku dhufatay beelaha qaarkood ay tirsanayaan in ama loo yareeyey ama aanay mudneen waxa la siiyey waxa lagu xallin karaa oo keliya in wixii aad qaybiseen aad dib ugu noqotaan oo beelaha tabanaya iyo kulli aad maaragtay meel dhexe isugu keentaan wax tallaabo oo dhinacaas aad u qaadeen ma jirtaa? Aad iyo aad alaad dabcan anagu waxaan u nigay hadda inaan caqabadihii xalino wixii aan anagu qaybinay waxii ma ahan mar walba haddii dadku u arkeen inaysa sida saxda markaan anagu qaybinayno inay nala saxneydaan ku qaybinay xumayn iyo dadka inaan dulmino kuma aanaan salaynaynin haddii marka dadka ay u arkaan inay la qaldanaatay inaan dib isugu wada laabano oon wada akhrinaan ugu nimid dibna loo wada hagaajiyo odayaashuna dabcan waxay sheegeen in ay u arkaan arrintaas inay ayaga door ku yeeshaan inay tahay dabcan waxaa hadda la qaydinayay meesha marka ay sartu hoogaa yar ka qurda waxay tahay odayaashii loo dhiibi lahaa shaqada sidii loo qaybsan lahaa wey waxaba la isku haysto ma aan anagu maba diidan inaan odayaasha shaqada u dirno odayaasha shaqada ayaga leh dowrkoodu wuxuu yahay inay ergada soo xulaan dowrkoodu wuxuu yahay inay soo xulaan baarlamaanka dowrkii ka horreeyey oo ahaa odayaashu meeday noqonayaan wey waxa hadda la isku haystaa marka hadday odayaashii hadday saas tahay darteed oo maadaama ayaga ay u argagarteen inta aysanba gogoshi tegin nambarkii odayaashaba intaa waxa hadda la isku haysto inaan odayaashii kala fariisano nira anagu nambarkii nambar aan anagu soo dejino oo wax walba xal u ah ma jiray haddii aad u aragtaan waa kana sidaad u aragtaana noo sheega kale wadaagaasaan u nimid
واقرتي مرك رجين تلاقي جات كقبطان إن حلسان وشركة يدبو أم بقاعد مو سي هوليه الدلك عاد وسي أم بقاعدان ما رجع دي أدوي ما غبنا مرول بواد قرن قرتا ودولة ما عليه اللي قدي ساي ما مو كتسمعي أنت اللي سرجوي بعيدا قول أنت اللي سرجوي دو سمرية دي على هذا أنت اللي سرجوي ما مو يدولة خاص لك سو عساسة يدولة قولي جدا خاص لك سو عساسة ودك أتكو يالنا يعني ودك أتكو لي يعني ودك قبل الله عز دجن شنبق oo kamida irgo ah ay fashanayaan oo baarlamaan ay sameysanayaan hawl habeen iyo maalin ma aha ee waa hawl hawsheeda adeegyada dhabar adeegyada u baahan marka intaas oo khibrada anagu leh waxaan dareemaynaa inaan fiinayaa heshiin doono ku guureysan doono waana jidkeedina waa hayna.